أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قعصبتها مع السند كسل وذا ورقة هبين نمو أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قعصبتها سبسكرايب سار قميل كفرودا ورر كي قدن بيه وهبين نمو أربع سوق ليسو قدب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلتشوك حق حساسيا ماذا شبت بادا قارن او الدلب حساسيا او ديرتاي قولها امان كا قرامد ميدو بي اسلام مركاسين الشاكتاي اني مرنبا اخبالي دونين مدو كررسي لو سمييو فرماجو ايا بارلمان كا سوماليا ماذا شلما قعبا حدي بد بادا قارن او ايكو ميدي سيهين حبناها معارد كا قدوميها اخل كساري مدح وينياش بودلان يجوبلان ايا فارين لحرير تحالة دلك او ديرتاي قولها امان كا قرامد ميدو بي qoraalka ay madasha la wadaagtay golaha amaanka oo ahmed xasaasi ayaa waxa looga hadlay xaaladda cagaaran ee Soomaaliya gaar ahaan arinta muddo kororsiga uu ku dhaqaaqay farmaajo iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya madasha badbaado qaran ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay si weyn uga soo horjeedaan go'aanka golaha shacabka uu ku ansixiyay qaraarka labada sano ee soo socota go'aanka ka soo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka ee ay ku kororsadeen shaqadooda iyo tan madaxweynaha laba sano waa waxba kama jiraan ayaa lagu yiri warqada loo diray qaramada midoobay sidoo kale madasha badbaado qaran ayaa qaramada midoobay ka dalbaday in fariintooda laga xor akhriyo golaha amaanka ee qaramada midoobay waxa kale oo ay intaasii ku dartay in talaabada ay qaadeen xilibanada golaha shacabka ay qatar ku tahay xasiloonida nabadda iyo midnimada ummada Soomaaliyeed hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay gashay xaalad cusub kadib muddo kordhinta loo sameeyay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday farmaajo iyo fashilka ku yimid wada hadalladii doorashada si kastaba ha ahaatee madasha badbaado qaran ayaa qaramada midoobay warqadaas u diray ummada Soomaaliyeed waxa ay taagan yihiin farmaajo dalka ayuu sii horunaya waxaana loo baahan yahay in uu ku soo laabto gogoshii afisyone si doorasho xalaal ah loo wada qabto laakiin farmaajo ayaa arrintaasi ka cagajiidaya weli cadaadis xoogan ayaa saaran gudoomiyaha Afrika ayuu ka soo laabtay hase ahaatee wajigaba ayuu kala soo kulmay weli waxa uu doonayaa cid taageerto go'aankiisa ee labada sano dhinaca kale mas'uul sare oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax nooca miinada ah oo maanta ka dhacay wadada Daru Salaam ee magaalada caasimada ee Muqdisho kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa sheegay in qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan lala bartilmaameedsaday gudoomiye ku xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Daaniil Cabdi Maxamed Maxamuud kaas oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi kadibna uu geeriyooday Allah u naxariiste sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyay halkaasi xaaladda goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa aad u kacsaneed wax yar markii uu qaraxa dhacay kadib waxaana muddo kooban uu haka ku yimid dhaqdhaqaaqa wadada gasha xaafadda Daar Salaam weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Daaniil ee ku aadan dhacdadaasi qaraxani ayaa qayb ka noqonaya falalidii ku ah amniga Muqdisho kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab dhinaca kale Puntland oo soo saartay go'aan lagu mabnuucayo jarista dhirta geedaha maamulka Puntland ayaa sheegtay in deegaanadooda uu aad ugu xoogaystay jarista dhirta laga sameynayo dhuxusha isla markaasina ay dhibaato ku tahay deegaanka oo xaaluf ba'an ku jiro kusimaha wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland ahna wasiiru dawladda wasaaradda Cabdirashiid Cali Geelle ayaa sheegay in bilihii la soo dhaafay deegaano badan laga jaray geedaha si dhuxul loogu sameeyo halka deegaano kale ay Puntland ku guuleysatay inay ka joojiso dadkii jarayay waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku sii daray in Puntland ay mamnuucday jarista dhirta si dhuxul loogu sameeyo cidii lagu arkana talaabo sharci ah laga qaadi doona sidoo kalena dhawaan ay soo saari doonaan go'aano ku saabsan ka hortaga jarista dhirta laga shidayo dhuxusha ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in haddii aan la joojin jarista dhirta deegaanada Puntland dhulkooda uu noqonayo mid la xaalufiyay taasina aysan u dulqaadan doonin wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland dhowr jeer ayaa maamulka Puntland waxa uu soo saaray go'aano lagu mamnuucayo jarista dhirta dhuxusha laga shido hase yeeshee go'aanadaasi aysan noqon kuwa dhaqangala oo weli si caadi ah dadka ay dhirta u jartaan isla markaasina dhuxul uga soo saartaan fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee kursiga isku dhajinaya oo wajigabax kala soo kulmay safarkii uu ku tagay jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Koonko ayaa Muqdisho ku soo laabtay saacado ka hor isla markaasina halkaasii asigoo niyad jabsan ku soo laabtay dalka Soomaaliya
ujeedka safarka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo ayaa ahaa inuu ka codsado madaxweynaha dalkaasi oo hadda ah gudoomiyaha midowga Afrika inuu kala shaqeeyo sidii loo baajin lahaa warbixin ay soo wadaan golaha amniga iyo nabadda midowga Afrika oo lagu diidan yahay muddo kororsiga sharci darrada ahi ee uu samaysto farmaajo hasa ahaatee tawitirro isdaba yaacsan ayuu madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday soo geliya bartiisa tawitirka ahi asigoo si weyn u kala hadlay hasa ahaatee waxa uu yiri saamilayda siyaasadda hana la heshiisiiyo arrinta muddo kororsiga hadlay ongolaado laakiin waa lagu gacan seeray wejigabax ayuu kala soo kulmay saacado kadib markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee koonko ahna gudoomiyaha midowga Afrika ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo saamilayda siyaasadda ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo wuxuu soo saaray qoraal durbar rajo tiraya wadahadalladaasi qoraalladii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxtooyada dalkaasi ayaa labaduba lagu sheegay in farmaajo doonayo in madaxweynaha dalkaasi koonka uu saamilayda Soomaalida u qabto wadahadallo lagu gaaro heshiis doorasho oo aan la shaacin wuxuu yahay hase yeeshee saacado kadib ayuu farmaajo soo saaray qoraal uu ku sheegay inuu doonayo inuu galo wadahadallo ku saabsan qabashada doorasho qof iyo cod ahi waxaa soo dhaweynayaa in midowga Afrika uu kaalin hoggaamineed ka qaato fududaynta hannaan doorasho oo muwaadin kasta uu doorasho xor iyo dhexdhexaad ah ku doorto wakiiladooda dhammaan saamilayda siyaasadda ayaa ka qayb qaadan doona wadahadallada mustaqbalka dimuqraadiyaddeena ayuu yiri farmaajo qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ahi qoraalka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa waxaa ka muuqata inuu weli uu ku dhegan yahay qorshaha qof iyo cod ahi oo hore laysugu raacay inaysan suuragal ahayn in xilligani Soomaaliya ay ka dhacdo doorashadaasi maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradka ayaa hore u sheegay in adkaysiga qabashada doorasho qof iyo cod ahi ay tahay xeelad uu farmaajo waqtiga ku luminayo sababtoo ah 4 sano oo uu madaxweyne ahaa xitaa hal maalin kama shaqeyna arrintaasi qabashada doorasho qof iyo cod ahi ayaa sidoo kale ahayd qeylkii uu Maxamed Mursal u adeegsaday 2 sano ee sharci darrada ahayd ee uu ku kordhiyey muddexeleedkii farmaajo iyo kan xildhibaanada golaha shacabka si kastaba ha ahaatee farmaajo oo niyajabsan ayaa Muqdisho ku soo laabtay dhinaca kale garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne oo maanta xirmay kadib markii roob xooggan oo halkaasi ka da'ay islamarkaasina dhammaan garoonka uu xirmay waxaa maanta gabi ahaanba xiran oo aan shaqayn garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu roob xooggan ka da'ay magaalada Baladweyne mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha Baladweyne ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in rakaabkii maanta soo aadi lahaa Muqdisho iyo kuwii imaanayay Baladweyne ay maanta hakadeen dad ku sugan magaalada Baladweyne ayaa waxa ay sheegeen in roobka uu aad u xoogana uu biyo fara badan dhigay dhabbaha ay diyaaradaha ku degaan iyo inta badan xaafadaha magaalada Baladweyne iyo deegaanada ku dhadhow sanad kasta markii uu roob ka da'o deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa xirma garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Baladweyne waxaana saameyn uu ku yeeshay dadka doonaya inay tagaan Baladweyne ama ka soo baxaan kuwaas oo dib ugu dhaca inta uu garoonka qalalayo sidoo kale waxaa jira garoomo ku yaala gobolka Hiiraan oo markii uu roobka da'o shaqadooda istaagto kadib markii uu saameyn ku yeesho roobka iyada oo madaxda Hirshabeelle aysan ku guuleysan inay wax ka qabtaan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad magu cusub tahay maasanid